مركز وحول كلية مركز ماري وكل سجى مركز ماري وريا صوب عراق مركز عضو قوة ضربة سحوب فيرة مركز برت أنا صوق على ضربة مصباح مصباح كالي كالي كل هدول ساسان وصدع كتير قوي مريض أكشن أبام أكشن ها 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 وخالي وساري وكتير Action. دعمك very good Okay, ready? Action! Wala khalad. Igra al-loqo, wala igra al-loqo. Igra al-loqo, ma'a tere sa'u dandi! Ma'a nish. Ma'a nish, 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 صباح استنى جيني لا يا صباح صباح استنى كده صباح
asxaabta filimka waa soo gabagabeenay maasha Allah filimkani dadku waxay guuleeyeen soo boobsi laati filka energy dal galay hada ogaan lahayeen saama dhahdeen waxna waxa waa muhiimada waxa waa wax kale cusub ay soo socdaan muhiimada waxa waa anaga inaan cadaanka ku dayno ma ahan iyaga anaga inaan fikir cusub la imaano si aan u horumarin waayo filka xiliga nasiinada raaxo ku daawanaa bareeg oo sambuus lacunay ma arkaysaa ku dhay barka waa kana jaag meeshaan uu keenay trishooyinka waa ku way.